محكمة ciidamada oo wara ku saartay isku dhacyadii ciidamada dawladda dhexmaray sida faafaynta warkan uu sameeyay dheer iyo wariyagana Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dilaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degniin ka soo saartay isku dhacyada dhexmaray ciidamada dawladda Soomaaliya kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo kordhay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in aan loo dulqaadin doonin isku dhacyada dhexmaray ciidamada dawladda dhexdooda. Gudoomiyaha ayaa waxa uu dalbaday laamaha baarista in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo cadeeyaan cidda mas-uulka ka ah isku dhacyada dhexmaray ciidamada dawladda Soomaaliya. Halkan waxaan u nimid oo garsoorka ciidanka uu u yimid in uu idinkala taliyo wacyigelin uu sameeyey. Wacyigelintaasi way socod doontaa. Waxaa laga furi doonaa halkani xafiisyo uu leeyahay garsoorku, kaas oo loogu gol leeyahay in qofka dhibaatada ka dhex wada ciidanka looga saaro ciidanka, qofka amardiidada sameynaya looga saaro, qofka ku hadaaqayo erayada oo aan mar hore aan ka gudubnay la rabana inaan ka gudubno oo qabyaaladda ay ku jirto in looga siibo ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa ciidamada amniga, kuwa magaalada amnigeeda sugaya iyo kuwa kale ee xorriyadda ku jira sida idinkoo kale, ma jirto shaqada loo diray kamid ma ahan in ay qof dilaan, shaqada loo diray kamid ma ahan in qof la dilaa, shaqada ciidanka amniga loo diray maba ku jirto meel ay kasoo gasho male. Waxay arrintu daran tahay markii qofka dhintay oo haddana noqdaa qof shacab ah oo qofkii loo adeegayay noqdaa, way ka daran tahay arrintu. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xirlaalinta u soo jeeday inay soo baaraan dadka ku dhintay kiisaska ku saabsan isku dhacyada ciidamada dawladda. Waxaan hay-adaha baarista iyo oo kaashanaya xeelaanta ciidamada ku amreynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeelooweyn dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii la soo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas-uuliyadda lahayd oo mas-uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadduna ma aha, waa laysku xisaabinayaa waana laysku haystaa. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho xaafadaha ay ka koobanta ayaa waxaa ka dhacayay iska horimaad, waxaana ay sababtay dhimasho dad rayid ah. Tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa sii kordhayay falalka amni darro ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dilaal, KGS TV, magaalada Muqdisho.